munaasabad lagu soo bandhigayay buugalafo gurka maahmaahyada iyo murtida Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay aqooyahan, waxgarad, siyaasiyiin, culimo diin, haween iyo weliba dhalinyaro. Waxaa munaasabadda hadalla kala duwan ka jeediyay aqooyahankii ka soo qayb galay oo buugga markii ay akhriyeen qaarkood kadib ka falceliyay waxyaabaha ay isleeyihiin buuggan waa laga faa'iidaysan karaa bulshada Soomaaliyeedna waa uu u noqon karaa. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay sidoo kale waxaa ka hadlay qoraaga buugga Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo sheegay in buuggan sababaha ku kallifay in uu qoro ay tahay markii uu arkay in dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ay sii luminayaan afkii Soomaaliyeed, murtidii iyo weliba maahmaahyadii oo ay yaraadeen dadka isticmaalaya markii ay ka hadlayaan munaasabadaha kala duwan. Waxaana uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee buuggan uu ka leeyahay ay tahay in lagu daro manhajka waxbarasho ee guud ahaan meelaha kala duwan ee Soomaalidu ay wax ka barato. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد مركو رسول دوالة إن شاء الله كل كان يتوء مهيم كأه وما أنت الودة حريو بوق عصب وليله لفقرك ما ما هيدا يمرتدا ما شاء صحابك جرتوا حلقة بيوم ما ما هيدا يمرتدا لقاها اللي ينتهي في سومالي marka intaanan buugga hoos ugu daadagin iyo shaqadiisa iyo nidaamkiisa iyo martida nala joogta marka hore waxaan rabaa inaan idiin mahadnaqo kulligiin waad mahadsantihiin sida fiican oo qurxoon oo walaaltinimada ah aa u aqbasheen adigu martiqaadkeenii aad iyo aad waxaan rabaana sidoo kaleeto adeer Cabdulqaadir iyo caailadiisa iyo qoyskiisa oo arrintan ay aad iyo aad uga shaqeeyay asxaabtiisa iyo shaqada ay qabteen ayagana inaan ugu mahadn. Hadda marka waxaan rabaa intaanan barnaamijka si rasmi ah fiican aan u furin labada shaqsi oo martida ugu horeysa ah buugga ka hadli doonta inay soo fariistaan midigteeda iyo bidixda oo kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon iyo Muxyiddiin Ciid. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo kacdaan labadiina gaar ahaan oo ila soo gees fariisataan insha allah biidnillah. Adeer baa waxaan ku kulanna Leicester, anu reer Leicester baan ahay, waxaan ahaa agaasimaha iyo aasaasaha madbacadan la dhaho Loox Press oo ka shaqeysay buuggan iyo farsamadiisa iyo soo saaritaankiisa. Adeer Leicester baan ku kulanay mar annagoo aroos u joogna, markaasuu ii soo bandhigay buugganayto inuu rabo inuu daabaco. Buugganayta runtii aniga waxaan isla markii ku jeclaaday shaqo ahaan markaan faraha la galo waxay ahayd waa qodob ama buug afkeena ku xusan, af qalaad ku xusan uusan jirin oo qodobku ka hadlay oo ah maahmaahda ee weliba sharaxa ama faahfaahinta maahmaahyada iyo murtida Soomaaliyeed. Taasi waxay ku caddahay inuu noqday asagu Ilaahay abaalkiisa ha siiya qofkii ugu horreeyay oo qalin ku duuga in qodobkaasiito wax laga qoro la soo saar. Laga yaabo boqolaal qof inay wax ka qoreen, laakiin waa qofkii ugu horreeya oo wax ka qoray oo soo saaray intaan ogahay ama aan ognahay oo ah murtida iyo maahmaahyada Soomaaliyeed in la sharxo micnaheeda, waxay u taagan yihiin waaqica maanta joogno iyo micnaheeda. Marka waxaan jeclaan lahaa horta abaalkeedii Ilaahay baa taa siin doona insha allah inaa intana meesha haddaan joogno gacmaha iyo sacba isugu gelina shaqadaas uu qabtay. Taniyan labaad anaka marka shaqo badan baan soo galnay, marka ma rabi hadda inaan ka hadlo, waxaan rajaynayaa shaqadaasayto marka adeer uu soo fariista inaan ka hadalno insha allah inoo noqoto mid aan ka wada hadli doono insha allah. Hadda waxaan rabaa wax yariisa inaan idiin sheego. Odayaashan aan iray waa odayaal culus oo midigteedii bixiyay kala fadhiya. Midigteedu waxaa fadhiya anoo midigta ku bilaabaya Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, waa nin reer London iyo akhyaarta magaalada joogta iyo dadka af Soomaaliga ka shaqeeya iyo gudiyada af Soomaaliga iyo qaabka af Soomaaliga loo horumariyo ka shaqeeya ay yaqaanaan. Waa qoraa, waa cilmi baare, waa macalin, waa tifaftire. Imise koofiyadood baqabtaa horta, masaanaa kusiiyintaas.
intaasay todhan waa uu yahay cabdiraxmaan maxamed abtidoon waxaan rabaa wax yariisiin oo ahlutida buu ka hadlo intaanan asaga u gudbinin hadda waxaan rabaa sidoo kaleeto muxyiddiin oo asna nin aan saaxiibo nahay oo dhanka shaqadanaytana aan wax ka wada qabanno oo madbacadda iyo daabicitaanka muxyiddiin ciid waa nin leh asaga laftirkiisa publishing wuxuu leeyahay ciid publishers ama publishing shirkad la yiraa waa reer london buu adinkan idinla joogaa south hall bugaag badan buu qoray shaqsi ahaan bugaag badanna waa daabacay sidoo kaleetana waa tifaftire marka labadan nin oon geeska soo fariisiyey waa niman xoogogaal u ah shaqada oo yaqaana marka hadalka idin dhihi doonaan meel ku duuga waa dad shaqada yaqaana oo waxay idin sheegi doonaan insha allah wax ka og waxaan rabaa marka horeeta inaan marka cabdiraxmaanow hadalka intaanan si toosa kuu siin waxaan rabaa marka horeeta inaad wax yar ka sheegtid muhiimaadka ee leedahay marka laga hadlayo af soomaaliga iyo shaqada af soomaaliga loo soo maray iyo shaqada loo baahan yahay iyo hadda kadib in wax laga qabto sida hadda murtida iyo maamahayada ka mid tahay baan rabaa inaan wax yariisa ka taabatid timerna waa haystaa stopwatch baa haystaa marka waxaa weeye stopwatch baa kugu socota hadal kugu furan male waridaa ma shaqeynaysa la soco insha allah soomaali haddii laleeyahay makan lagu hadlan ka hadlaynaa mise qoraalan ka hadlaynaa mise labadaba waan ka hadlaynaa afka soomaaliga wuxuu soo jiray intay soomaali jirtay dada waxay ku qiyaasaan cilmi baarisiya la sameeyey ilaa 5,000 oo sano iyo wax la mid ah marka meeshaas la gaarsiinayana meelaha laga soo qaato waxaa ka mid ah hadalaadkii hore oo faraacintii ay ku hadli jireen oo markii godadkoodii la qoday oo qoraalladoodii lasoo saaray ayaa waxaa laga arkay kelmado badan oo ay adeegsan jireen oo soomaalidana ay adeegsato way badan yihiin tusaale badanaa waxaa lasoo qaataa badanaa waxaa lasoo qaataa erayada ay ka midka yihiin hangool oo kale faraacunta hangool ay dhihi jireen qoraxda qoraxay dhihi jireen halka dadka lagu aaso iilay dhihi jireen marka nin waxaa jira la yiraahdo professor doctor spanish oo buug dhan wuxuu ka qoray erayo badan oo soomaaliya asalkoodii meelahaas inay galeen marka yani afku waa af saas u facweyn laakiin meela yani wuxuu soo maray herar badan oo kala duwan uu soo maray markii la qorayna horumar wuxuu sameeyey aan caadi ahayn oo aada iyo aada iyo aada iyo aada u ballaaran professor andrewiski oo nin asalkiisa polish ahaa laakiin jaamacaddan soas ka dhigi jiray wax xeel dheere afka soomaaligana ahaa wuxuu tilmaamay wuxuu sheegay in afka soomaaliga markuu 10 sano qornaa horumarka uu sameeyey farta soomaaliga marka 10 sano qornay horumarka uu sameeyey ingiriisiga ay ku qaadatay 100 ilaa 150 sano inay ku qaadatay marka horumarkii noocaas ahaa burburkii dowladda dhexe dhimaala ku yimid aada hoos ugu dhacay meeshuu gaaray waa la wada soconnaa marka aad aragto qaabka loo adeegsanayo iyo waxaasoo dhan aan ka garan karnaa laakiin nasiib wanaag 12 sano ugu dambeysay ama 20 sano ku dhawaadkii ugu dambeysay waxaa jira soo nooleyn iyo kor soo kaceed waxaana maanta markhaati ka ah buugkaas intaas la eg oo xajmigaas leh oo murtidiisana saas ay u ballaaran tahay ayaa ka mid ah mirihii mahadaha ka gaartay walaalkii cabduqaadir sheekh maxamed ayaa ka mid ah dib u kabashada hadda afka soomaaliga waxaan rabaa su-aasha marka soo raacda ah marka laga hadlayo maahmaahda iyo murtida soomaaliyeed dad walba waxaan garanaynaa taariikh marka lasoo socdo oo wax lasoo maro sa adiga hadda sheegaysa ereyadii waxaasayta dhan waxaa jira waxyaalo astaan noo ah astaanta waxaa ka mid ah xikmadda hadda kutub badan oo carabiga diinta ku qoro xikam baa la dhahaa kutub waxaa jira ingiriiska waxaa lagu dhahaa proverbs waa qoran yihiin dictionaries iyo qaamuusyaa jira annaka ma lihin wax saan oo kale u qoran oo fahfaxsan maxaa keenaya sabab maxaa ka dhigay sidoo kaleeto maxaa ka qaban karnaa inaan shaqadan oo kaleeto ballaarino iyo buuganayto iyo shaqadiisa
أنا وحنا كتير سنة هاي أكاديمية قبلات كأفكا سوماليكا يو نادي كسوماليتان أكاديمية قبلات كأفكا سوماليكا وأكاديمية حرونت ذي حوا مغدشو قبلات كمرك اللي هن وقبل كجيز كأفريكا والسوماليد دكنتا كسب بلا من جيبوتي إلا يو كينيا قبت أي سوماليد دكتو يي أنتو لحي سبب واجه روح جري جري أكاديمية دا علمي فنك إيسوغانتا والدولة دا إلهي أفكي سوماليغا وإذن دم بحرمارك أسمي وحاكو قران كرتا هي أدى ميدوك أفريكا وقابل سن أفافكا أكلانا ليرا دا وحاكو دارت أفكا سوماليغا أفافكو وغرية قارد أفريكا ومارك إساس لأدى حينا وحي أدىك ستي وحيامها وحاكميدي أفكا وإنو حدودها كقود با سوماليدا لبادل ويران يوحي كبادن سوماليدا انتا صدال وقيسك أفريقيا كتالة ايال لوغة هادلا وإن وقورية سومالي وقورية وإن لأذيك صدا وحبرشاد إيو مامول كلو أذيك صدا انتا سوية مركا ساو حالة قارت أكاديمي داس إن لسمي أكاديمي دا مركا علم بارست أي سميسو ناديك سومالي بان وحوي ناديك قلليدي أحلا بورك سوماليات علم بارسية دا لسميو ايا وحيب الشيغ يام بانت محام عارتن أذيك آتري أفكم إنتاس قرنا إنتاس يوحن ديرا لغوها اللي جري إن أن بدنا اللي هيلين قرال سانو كليتا ويجران داد ماما هي أروري وحاد الكيسا كن ماما هو كلا for example داد أروري لكن ماما هذي ماما هذي ماما هذي ماما هذي ماما هذي لكن إن سيدان ومعركتي لغو لفقورو وارين أغبا dadka aad maamahayada Soomaalida ku waruuriyo waxa kamida Georg Kiptikis ninkan ruushka ah Soomaali ku hadla oo maamahayaqaan Soomaaliyeed ah yaani maamahayada Soomaalida si fiican u yaqaan walaal dhig kar ninkaas waa Soomaali Soomaaliga ilaa iyo sida uu yaqaan hadda kor waxa la weydiyay Soomaali korma bartaadi sidoo asi waxa aniga hadaan u hadli lahaa waxaan dhihi lahaa حلي حد اللي جوجو إلا أفرتن سنة. أسيل أكسي كلو يجرو. يجري. أمين كؤاد كؤادن أباريه أفرتن جو. محيي السنة وأفعرمي. حلي إلى هذا إلا وأفعرمي. حل يعني وحصلنا وأفعرمي. مصنته. مركب وانين أفك سوماليين ساسوي قان ماما هيدا نعاد وروري لكن نوع أبو قانو كليتا ويلي لما هايو أكاديمية ده هولا بداني ودا أولا هي ودا وحاكمي ده إن قرالة ده نوعانو كليتا أي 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 سو سارتو إن دكتور عبدالقادر شيخ و هذا نجعلان لها إنو ماركتي علمي قاس فرح بدان او خايو او كسو كردي مركب هدي أن سؤال شاد أصول نقد وحواي إن وحبا مالك بلودان ويجران وحياب بدن ولا أروري ولا متقن لقري ويجران لكن مربوح بعصب هذا كان أقول وان وحنا قع صبوا هذا بوك سان وين سان كره بدن له ماركتي إن قفكي مانتا ألك سنتم فينا هذا أم فينا أنا قاس ويدينين رأيت قاركود معناه وذا إليهين حتى يما ما هيدا قاركود حيليهن وحد أركي سما ما هيدا سومالي دا دمر كوا كدل ميهن حقا وحد أركي سين أبيس لو سمايو ما هي أت أقلدن لو استعمال مركا قاركود مركا وحن لكن ورقن سومالي وما كستبا وحيلا ده قفك سومالي مركا أربط وحد إيه كرتا على قفك سومالي سوء إيجي وقف سيء قفك سومالي ما مدبكا ما قابك وجه يعني هو سميسين يهيا ما لغتك هلا مدينتها ما لقنك لقنك مركلير هذا مركه هذا وحسين نخون إسم لقن وامح لقنك محن لقن كرام هو اللي حرتميا واسم بدلا كاسل بتركيس سما مركه بوكان لكن مركه أخرسه وحاسو أنا أتكلم حليسا رونتي وقتي كي مرنا ها اوكي اقصد نقنا ان شاء الله ما حسنت على الجماعه انت تذكرنا على وحاوي ما هي ذا يو دقه كسوماليده اني كبهدل بهدلك هذا الشكتي
marka hadal aan ugu talagelin baa qaadatay caali aho ka noqo sorry I take it back macnaheedu waxaan u leeyahay saas wax kale maaha hadhuutida gabdhaha soo fariisan doona insha Allah oo ayakana ka hadli doona mahmahayada iyo waxa la dhaho Somali proverb oo waliba dhalinyaro ah oo hadhuutidi noo sharxi doona mahmah iyo macnaheedu maxay la tahay ayaka insha Allah marka taasan hadalkaasi to ku deynina insha Allah waxaan rabaa hadda inaan u gudbo muhiidiin ciid insha Allah muhiidiin soo dhow markale waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiyo adigoo toos u galay shaqad haysa oo daabaca tahay bugaag baa daabacdaa bugaag baa tafirtaa sidoo kale waxa tahay markii hore to qoraa waxa qortay bugaag ku saabsan dhaqankii hore ee Soomaalida la dhigi karo qarkoodna waa fictional ama malaawaal qarkoodna ay yihiin wax oo moodid inay sheekooyinkii asalka ahaayo Soomaalida haasan dhigay maxaa u dhaxeeya waa maxaa xiriirka u dhaxeeya mahmahayada iyo murtida iyo sheekada waxaan salaamayaa akhyaarta sharaf sare ee kasoo qayb gashay bandhigga buugan rag iyo dumar baa waxaan mar labaad ama mar saddexaad u mahadcelinayaa qoraaga buugan qiimaha badan soo bandhigay intaa kadib hadaan u soo laabto su'aasha ah waxa u dhaxeeya murtida mahmahada iyo su'aasha aad i weydiisay oo ah qoraalka ama adeegsiga murtida iyo mahmahada iyo farqiga u dhaxayn kara ee hadalkan caadiga marka aan u laabto horta erayga murti marka laga hadlo ama mahmahada sida si gaar hadaan u xuso mahmahadu waa hadal oo dhan marka la isku daro nuxurkiisu mahmahadu imaanayaa oo mahmahadu waxay noqonaysaa boqol ama laba boqol ama intaasoo hadala meeshaad buuxin lahayd hal tuduuc oo ah ama eray mahmahadaas ahba buuxinaysa marka luqad laga hadlo mahmahayadu waxay saaran tahay meesha ugu sarreysay saaranta qiimaheeda marka la fiirinayo waayo micnaha aad hadal ku sheegi lahayd ama aragtida ama nuxurka ay salka iyada u leedahay baa soo koobaya wixii aad rabto dhan waxayna uga duwan tahay mahmahadu hadalka caadiga ah waxay leedahay fahan ka sarreeya ama ay fahmi uu fahmi karo ma ahan qof walba inuu mahmahadu intuu qaato ay u dhaadhacayso marka mahmahadu waa macnaheeda ama qiimaha ay leedahay waxay ku tusaysaa in dadka qaar ka mid ah aysan fahamka marka la sheego aysan u soo baxayn isla markiiba taasoo ay muujinayso maskaxda ay ka soo maaxatay ama meesha ay ka timid qiimaha ay leedahay ma garanayso marka hadalka caadiga ah marka loo fiirsho mahmahadu imaan mayso qiimaheeda imaan mahayo waxaan ku garan karnaa waa sifooyinka ay leedahay oo uga duwan tahay hadalka caadiga ah marka adeegsiga marka loo laabto iyo mowduucyada ay xambaarsan tahay dadka qaar badan way ku adkaanaysaa qaarna fahamkeeda ayba si kale u fahmi karaan baa laga yaabaa qaarna waxaa ku adkaanaya inay mahmahadii iyo mowduuca ay rabeen inay ka hadlaan ay isla helaan waayo dad badan baa dhacda ayagoo raba inay mahmah ay u adeegsadaan marxalad inayba meel kale ay la gasho marka mahmahadu waxay keenaysaa oo buuggan hadda qiimihiisu uu salka ku hayaa waxa weeye waa lafagur weeye lafagurkuna waxa weeye in la fahmo mahmahada laftigeeda si mowduuca ay ka hadlayso iyo meesha ay u socoto aad u fahantid iyadoo xiran keliya waa sida aan u leeyahay marka qoraagu macal wuxuu arkaysaan jeclahay adduunku waa leeyihiin oo wax walba waa la kala dhegdhegay laakiin annagu waa kii ugu horreeyay saan qabo waayo buug mahmahaya waa la qoray oo la urushay laakiin in la furfuro mahmahdii
la helo macnaha ay ku timid iyo marxaladda ay ku timid iyo tan loo adeegsanayo baan sida buuggan ka muuqato uu tilmaamayaa. Qoraaguna xil buu isu saaray, ay mudnayd in hore loo soo aan u samayno ama ay dadkii hore, laakiin maanta waqtigeedii ay timid. Marka sidaasaan ku soo koobi lahaa. Mahadsanid Maxyadiin. Su-aashaan ku weydiiyey oo ahayd curinta sheekada iyo mahmahyada Soomaaliya. Horta mahmahyada miya mase waa mahmahda? Hadaad jamac ka dhigeysa mahmaha waa okay, doodaha ka jiraaliyey oo soo noqon curinta sheekada. Marka curinta sheekada iyo xiriirka mahmaha ama mahmahyada, xiriirka u dhexeeya waa maxay? Waa mahadsan tahay Maxamed. Curuntu sheekadu waxay ku imaanaysaa sheekada, horta curunteedu waxay ku imaanaysaa waa wax la falkinayo, maskaxda fakir bay ka dhalanaysaa. Sheekada marka la curanayana waxay ku xiran tahay marxaladda ama fikirka kugu soo dhacay waxa uu noqonayo. Mahmahdu way ka duwan tahay oo waxa weeye mahmahyadan badanaa adeegsanayno kuwo horey u jiray weeye oo aan ahayn waxaan maanta aan leenahay 100 qof oo hadda ragga qorayaasha oo sheekooyinka curiya oo kale. Ma oran karno waxay curiyaan mahmahyo moogta. Marka curunta sheekadu waxay ka imaanaysaa ninka qoraaga ah ama ninka sheekada mu'allifkaas yeelanaya humaag u muuqday ama waxyaabo istusay ama nolol jidha oo uu rabo sidii tooska ahayd oo dadka ugu muuqatay maahan si kale inuu asaga u dhigo, oo ay noqonayso in maaragtay dad badan ay u qaataan asagoo maanta inteenaan fadhin oo kale ka hadlayna haddana meel kale aan sheekadu curunteedii la aado, laakiin mawduuca ayba ay tahayba fadhigaan oo kale. Marka curuntu way ka duwan tahay mahmahda sidaan qabo. Mahmahdu way ka gundheer tahay, mana ahan waana ereyo yar oo kooban marka mahmahda laga hadlayo oo sida falkinta sheekadaas oo kale maaha. Laakiin waxaa dhacda sida mahmahdu waxay ku timaadaa marxaladay ku timaadaa curunteedu ay ka soo dhacdaa qof arrimo la soo gudboonaaday baa ereygaas ay ereygaas qiimaha uu leeyahay qabatinkiisabaa keenaysa inuu ku dhalato. Marka mahmahdu siday ku timaado curuntan caadiga oo sheekooyinka kale anigu uma qabo, laakiin waxay ku aasaasantaa marxalado loo baahan yahay qof waxgarada caaqila uu helay ereyadaas soomaad arag. Marka sidaasaan ku soo koobi lahay. Mahad buuxda Muxyiddiin Ciid, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira oo soo raaca marka sheekooyinka ama sheekada la curinayo ama la aasaasayo weliba dhanka madbacadaha iyo buugaagta af Ingiriiska haddaad fiirisid iyo meelaha kale dhaqan waxa uu ah in canaawiinta marka la raadinayo buugga magaciisa marka la raadinayo badanaa mahmah baa lagala soo baxaa ama murti baa lagala soo baxaa kooban si kooban camal kale si aad dhowtidii qofka u sii jeedato. Marka su-aal baa jirta oo qof walba inta soo fariisto aan weydiin doono ku xirayo. Su-aashaasa waxay tahay waa maxay mahmahda aad ugu jeceshahay ama mahmahda aad aadi aad u isticmaashid ama mahmahda adiga si fiican ma ama meel kaa taabta? Su-aal Cabdiraxmaan. Gacma wadajir bay wax ku gooyaan oo cadaynaysa wadajirka inuu yahay guul. Mahmahdaas caruurteeda haddaad weydiiso aabihiisjaroobnisheegay wax laga yaaba inay ku yidhahdaan halmaliya marka mahmahdaas waxaan qabaa inay tahay mid ugu weyn oo Soomaalida maanta ay u baahan tahay. Waxa keliya aan ku dari lahaa waxa waa Soomaalidu waxyaabay caanka ku tahay adduunka sugaanta la yiraahdaa. Sugaanti waxaa kaloo ay aada caan ugu tahay sheeko wareynta storytellers aada u fiican waa Soomaalida.
marka la yiraahdo dhulkii gabyaaga waa Richard Barton ku lahaa waxaa garab socda iyadana storyteller si fiican u haddaad fiirso Axmed Farax Cali Baajaar sheekooyinkiisa marka dhigtay isugu sheegay cajaa'ib la quruxda waxaa markaad sheeko kasta uu sheega aad dhegaysato waxay ku qotantaa ama base waa ama sanf uu ah maahmaah waxaad marka waxa ku tusaysaa maahmaahda quruxdeeda iyo soomaalida hadankeeda qiimaha uu ku dhexleedaha maahmaahda mahadsanid cabdiraxmaan muxidiin adigana su-aashi su-aashi intaanan gelin horta waxa ay iga muhiimsan inaan buugga ku laabto kowdi buuggan aan caawa gacanta ku hayo qoraagura oo cabdiraadi sheekh maxamed uu noor fadhiyo baan wax yar gelahaya buuggana sidaad ujeedaan lafagurka maahmaahyada iyo murtida wey ciwaanka buugga waxaa ku jira maahmaahyo iyo murti labadaba laakiin qoraagu marka hore aan buugga gacanta ku dhigay waxaan moodahayay labadaa keliya inuu ku ekaanayo oo uu lafagurka ku saabsan yahay laakiin waxaa ii soo baxday ka gadaal markaan buugga arkay kuma uusan ekaan keliya wuxuu dheeraad uga sii dhigay maahmaahdii iyo murtidii markuu xuso uu sharaxo haddana aayado qur-aana oo ka turjumaysa maahmaahda ama murtidaasuu soo raacinaya ka gadaalbuu haddana wuxuu ku sii darayaa luqadaha kale maahmaahyo la miduu ku jira marka buugga intaan moodayna waa ka sii weyn yahay oo magacan ka muuqata kore horta mid taas weye waa buug ka qiimo badan intii horaan aan magaciisa markaad fiirisay aad ka aragtay sida kale buuggan marka uu qoraaga ma waraysan laakiin waqtiga uu qaadan karo aad bay u dheertay iyo intuu howl la soo maray buugga intaa la eg waa 400 buug bay joogeen mawduucan uu doortay hore loogama hadal asaga ugu horeeya lafagurka intaa marka raacdo waxaa sii dheer waxaa weeye annaga soomaali ah buugtanan aan qornay haddii laysku keeno soomaali wax qornay oo dhan marka la yidhaahdo maalin dhaweyd baan qorooyinkan buugta gadan inaan weydiinayo oo ku jiray marka 2000-3000 ma gaarin wey waa soomaali oo dhan mawduuc oo la doonaa laga hadlo marka waxa cajaa'iba waxa weeye ummad dhan oo laga rabay wax intaa ka badan ma garanaysa mawduuc walba oo soomaali ah waa bannaan yahay wax waxa laga qoray meesha kura soomaali rag waxayna u baahan tahay dadkeeday u baahan tahay luqad ahaan bay u baahan tahay cilmi ahaan bay u baahan tahay cilmigana waxaa ka hara aqoontaan maqlayno dhanna waxay ku xirantaa waa qur-aanka wey marka dadkiinan halkan jooga dadka ay maqli doonaaba buuggan hala siiyo waqtigiisii hana la gaarsiiyo meel walba annagayna nagu xiran tahay quraaga inaan gaarsiino xilkiisu waa gutay laakiin waxa xilka ay ku hadhay waa annaga wey marka taas buuggan ka waranhaya tan kaloo aad su-aasha i weydiinaysa ah maahmaahda maahmaahyadu waa badan yihin hadda buuggan waxaan ka helay maahmaah baan ka helay la yiraahdo jinni ninkii keelaa bixiya mugta markaan helay baan waxaa la fadhiyey cabdiraxmaan abdistoolo waxaan ku yiri iyo rudwaano halkan fadhiya wuxuu yiri maahmaahdu marka waxaa ku qoran maahmaahdani qoraagu siduu u xusayo waa maahmaaha reer xamara mugta marka siday ku timid sifahaas war uma sihay laakiin macnuhu garahaya mugta marka waxaan ku yiri anigu laftigaygu reer xamar ma ahi laakiin maahmaahda markaan hayo waxaan ku yiri goboladaa ka imid waxaan idhaahnaa oo u soo dhow oo iyaduna maahmaaha guntun habeen ninkii xira baa fura mogta marka haddii xamar laga yiri jini ninkii keenaa bixiya annaguna waxaan lilaalaaa guntun habeen ya ninkii xira
كالين وين أو موقتا متك جلا مرتدى سوماليدا سببتها هذه مرة قريبوكا أنت أصلك وحقو كيدنا يا أمة سوماليد كيد كون قرينا وحدي لم يسام العقل وجوين كريو أما اللي هذا هل يبي يمن نكون كريو مركا أبتي شيخ عبد القادر الشيخ محمد رناهانتي دذلك وقليه بوجا يسدو أصو صار لها وإسقى آية وقت تجيو إسقى وحبك منافع عصر ما هيو عند منافع عصر إسقى وتذكر حد شوجا يوحي كذا بيا هدي الله هود اللي هود من مستقبل قيمة دونه كوا يا كفا إذا سريا and مهما ها الصومالي ذا مركل لقى صلقي وحي ويهين لقن كأنه لقن وليبا وحوليه هاي وح صلقي قوى مهما ذا يجبا يجا أيه مرك حق السوقات اللي يجنا صلقي قوى مهما ها هالكم كويا لو حن كسمي أنا جيو أبتي عبد القادر وحن كسمي ناي برنامج ليه هذا أفكه ويجي يربك هاي استوى برنامج تلفزيون ككالسن عن كسمي إنه أيام كسوة قادر البرنامج ممكن iyo waxa ka umada uu yeelanayo oo qoreyban anagu kaalintii nagaga aadanayd aanu uga qaadanay xataa inuu soo bixi doono la soo bandhigi doono umaduna ay u diyaar garoodaan horey ugu sii diyaarinay marka midhihi barnaamijyada aanu sameeynay ayaa caawa kamid ah halkan inaynu fadhino oo aynu isugu nimaadno mahmaaha ku jira ta ugu yar ee aniga eelana murtida badan eelana qosolka badan waxa weeye mahmaahda la yiraahdo arradwaatan uska gnawa toqniim tan hadal wada ere macnaha ay ku fadhiyaan eega arradwaatan oo wada radi karaysa oo yama iibsan kareysa wax laga yaabo waxaad ku gadatay inaad weydo wax ku gadana aad weydo wada radi kartaa marka waa caadi weyn inaad arrado laakiin wixii aad haystay inuu kugu wasaxoobo waa toqniimo walaba eray uska radwaatan uska gnawa doqniim hal guntada mahmaahdaas buugeena ku taala kuwa badan oo lamida oo laba eray ah oo murtida iyo mid ka balaaran leh ayaa ku jira buuga een waxa buuga halkan loo soo bandhigayna een anigu waxaan isleeyahay wuxuu wax weyn ka tari doona aan yar ka baxo tobiga siyaasiyinta Soomaalida bal waxaad u fiirsataan maanta nin intu meel isa soo taagay ummada Soomaaliyeed la hadlaya oo doonaya fariin inuu gudbiyo oo dadkaasi waxa maskaxdiisa ku jira ee uu doonayo inuu ka iibiyo ku shuba oo halka isa soo taagay oo xataa aan oranaynin arad waadan usagna waa doqniin bal u fiirsada nin Soomaaliya oo siyaasiya oo maanta meel ka hadlaya oo bal yaa xasuusta ma wuxuu yiraahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ma ka faanba waayo marka qaarkood waxaad arkaysaa in waxa Soomaalidu badan ka qaarkood lagu tilmaamo in la yiraahdo qof faaduna Ingiriisi iyo Carabi iyo Talyaani iyo kolba wixii uu wax ka yaqaan hadii uu ku hadlin in loo qaato qofkaasi inuu ahaay qof aqoon yahay si uu taa u muujiyo marka waa inuu mahmaahdi Soomaalida iyo gabaygii labadaba uu ka cararaa oo yiraahdaa ama atali ama ma xarabiya doonto ama mid ingiriis iyo doonto ee waqtiga malaha malaynay ay ugu socdo ee yar ay wax xiriirin marka waxaan leeyahay buugani bal ha loo gudbiyo hadal lagu la taliyo siyaasiyinta Soomaalidu inay qaad iibsadaan oo loo gudbiyo oo buugan lagu la taliyo inay qaataan mahmaahihii ay iloobeen ay ka tageen ayaan isleeyahay buugani waa soo xasuusin doona waxa kale oo qayb ka noqon doona dad Soomaalidu waxay u badan tahay maanta dad yar yar oo runtii dadkii hana qaaday uu 30 sanadood iyo dhowr 30 sanadood bay Soomaalida lagu tilmaamay 100kiiba 75% inay dadkaasi yihiin 40 iyo wixii ka hooseeya marka ma ina helin waxbarasho af Soomaaliya ma ina helin dhaqankii Soomaalida uu iska burburayo uu dhutinaya marka uma badna mahmaahaha marka inay aad u bartaan sida aawadeed ayaa waxa la qoraa ay akhriyaani oo wax taraya marka buugani wax tarka uu leeyahay runtii waxa weeye waa kayd markii hore mahmaadi Soomaalida ilaa 200 oo mahmaahood baa ku qoran ma tirin exactly aan oranayn laakiin mahmaaha aad u badan waa 400 oo bayt ku dhawaad
marka waxa ku jira waad garan karaysaa marka waxaan leeyahay buugani runtii dadaal weyn buu Cabdulqaadir geliyay dadaalka in laga faa'iideysto ummadda Soomaalidu ay ka faa'iideysato oo caawa halkan lagu iibsado oo inta halkan taalla waxba aan lagaga tagin la iibiyo ayaa waxa ay tahay midhaha wax tari doona ummadda Soomaaliyeed iyo buugan iyo dadka Soomaaliyeed ee wax qori doona la fahantoodo sidii uu imka abtidoon uu sheegayay mise wuxuu ahaa sorry wuxuu ahaa Muxyiddiin ahay waxa la qoray ee Soomaali ay qortay markii la tiriyay waxaan 3,000 oo buug aan gaadhaynin marka waxay dhiirigelinaysaa buug markii la qoro hadii qofkii laga iibsado isagu faa'iido kama helayo oo lacagta kaga baxday baa waxa laga yaabaa inaanay dhamayn wax laga gelin laakiin dadka ayay wax tar u noqonaysaa oo dhiirigelin bay u noqonaysaa qofkii wax qori lahaa markuu arkay hebel oo buug qoray oo cidba aanay la hadlin iyo markii buuggii la boobo ee la qaato marka way dhisbo la xornaya hadda buugaagu meel buu gaadhayaa ee daabac marka waa dhiirigelin bay u noqonaysaa dadka wax qori doona ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waa mahadsan tahay jasaakallahu khayr oo jasaa haddana waxaan rabaa inaan gudbo Ridwaan Ridwaan ku soo dhawo aad baa mahadsan tahay cartan marka hore waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa adeer Cabdulqaadir iyo waqtiga faraha badan ee buuggan uu geliyay runtii ma sahlana buug intaanoo page ka kooban in maaragtay la daabaco waxaad dareemi kartaan waqtiga la geliyay laakiin haddii aan si kooban u soo koobo buugga intaan aniga akhriyay inkastoo waqti fara badan uu qaadan karo dabcan in buugga la dhameeyo laakiin waxaan isleeyahay waa loo baahnaa in mahmaayaha Soomaaliga ah maaragtay la sharaxo oo lafagur lagu sameeyo sababtoo ah sida Shaafi uu ka dhawaajiyey waxaa laga yaabaa inay jiraan dhalinyaro fara badan oo u baahan in mahmaahda laftirkeeda loo fasiro inkastoo buugga uusan dee ahayn maaragtay sida dictionary oo kale oo mahmaahdii sharaxaya laakiin tusaalooyinka uu soo qaatay marka la eego waxaa la dhihi karaa waxay ugu yaraan qofka aan xataa mahmaahyaha aqoon ay maaragtay u bildhaamin karaan in uu barto islamarkaana ay suuragal tahay inuu isticmaali karo xilliyada iyo meelaha uu munaasabka ugu arki karo in mahmaahdan ay ka shaqayn karto dhowrka mahmaaha ee runtii aniga intaan hadda isha marinayay aad ii cajabiyay waxaa ka mid ah mahmaahda ah ay iscunaysa waraabe iskama celiso marka aada gudaha usii gashid waxa uu sharxayaa qoraaga sida dhibaatooyinka ka taagan hadda Soomaaliya oo kale iyo Afrika iyo dunida carabta ay runtii maaragtay mahmaahda lagu salaysanaan karto dhibaatooyinka ka dhasha mararka qaarkood in dadku ay fahmi waayaan waxa ay isku haystaan inay fahmi waayaan mararka qaarkood waxa ay u nool yihiin in mararka qaarkood afkaara iyo maaragtay ideology ay ku dagaalamaan aanay jirin oo mararka qaarkood burburka iyo dhibaatooyinka dhaca ay ka iman karaan oo keliya aragtida gaaban ee ku salaysan maaragtay raaraha mahmaahda kale runtii yana cajiibka ah waxaa ka mid ah hadal nin si uu yiri ninna si kale u qaaday qoraaga waxaad moodaa inuu maaragtay waqti fara badan walaha idaacadaha dhageysanayay waxa uu ku xusay naftirkeeda in mararka dadku ay warbaahinta dhageystaan sida warka loogu sheego ama qofka la wareysanayo kale waxa uu sheego in dadku ay siyaabo kala duwan u fasirtaan oo maaragtay waxaa la yiraahdo interpretation khaldan laga yaabo in qof wax uu yiri maaragtay laga sameeyo taasna faa'iidada ay leedahay waa muhiim laakiin waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood hadal khaldan maaragtay ay xataa beelo isku dagaali karaan ama qof loo dhibaateyn karo ama dacaayado fara badan ay sababi karto in maaragtay arrimahaas ay ka dhashaan marka guud ahaan waxaan isleeyahay erayada ilaa iyo hadda aanan xataa fahmin micnahooda oo buugga aan ku arkayna waxaad moodaa inay aad iyo aad u badan yihiin marka af soomaali fara badanna buugga waa laga baran karaa haddii aan ka hadalno dhinaca maanta marka laga hadlayo jiilka ama dhalinyarada waxaad moodaa inay waxaa la yiraahdo social media aad ugu dhex jiraan ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama Instagram ama Snapchat kuwaas laftirkooda
waxaa suuragal ah inay maaragtay ay u baahnaan karaan in af soomaaligan iyo mahmahayahan ay isticmaali karaan marka gaar ahaan ay la faguraan ama ay arkaan mahmahda waxa ay ku salaysan tahay. Haddiise aysan fahmin, waxaa dhici karaa inay maaragtay af soomaali khaldan iyo maaragtay qoraal khaldan ay isticmaalaan. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxaad moodaaba in maaragtay baryihii bulshada ay faraha ka baxeen af soomaaliga inuu sii baaba'ayo, in dadku ay maaragtay erayo maalaayacni ah isticmaalayaan inta halkii loo baahnaa inay isticmaalaan maaragtay erayo kaloo muhiima. arrinta ugu dambeysa oo saaxiibkay uu ka hadlay Muxyiddiin, maamahayaha reer xamarka iyo maamahayaha kale waa kala duwan yihiine. Jinni ninkii bixiyaa maxaa la yiri? Ninkii keenaa bixiya. Marka dib loo fiiriyo, maadaama la yiri meesha odayaal baa jooga, dabcan Shaafi waxaan u malaynayaa 10 sano hadda warbaahinta ku jiray, aniga laftirkayga ma sahlan oo malaha 20 sano kor u dhaafay. Laakiin haddii aan si kooban usoo koobno, yacni maanta waxaa dunida ka taagan haddaan ku qiimeyno maahmahdaas, caalamka oo dhan waxaad moodaa maanta inay indhaha ku hayaan waxa ka dhacaya dalka Ukraine. Waa la socotaan magaalada Kiev, maaragtay dadka ka firxanaya ilaa xadka Poland tagaya. Marka dad fara badan oo suuragal waxaa laga yaabaa in aysan fahmi karin waa maxay colaadaas hadda maaragtay taagan, waa dagaalkii saddexaad ee dunida soo socda, ama Yurub waa isku baabi'i doontaa, annaga halkan fadhina haddii la isku bilaabo maaragtay seen uga badbaadi karnaa. Laakiin waxa probleemkan keenay, dadka qaar waxay isleeyihiin malaha waa NATO oo maaragtay mareer galbeedkii mareer Yuruba oo mararka qaarkood u been guuray Ukraine. Maantana waxaad la socotaan in Ukraine maaragtay laga qaban laayahay ninkii mid ka mid a dictatorada ugu waaweyn dunida. Marka calaa kulli xaal waxaan u malaynaa waqti fara badan u baahnaa buugga, intaana isleeyahay waa ku soo booli kartaa intaasaa ku soo booli lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa i raacisaa maamahda jeclaan leh. wallaahi mahmah hadda aan isleeyahay waxbaad ka sheegaysa, mahmah macnaa in la naqdiya maya khasab maaha, mid mahmah ii sheeg waxaad jeceshahay. Hal mahmah halka mahmaha ugu muhiimsan waxaa fuli xantiisa ma mooyaa? Marka dhibaatooyinka taagan rooshka iyo Ukraine kulle ma naqaanay adaa sheegi kartaa? Waa mahadsan yahay waa mahadsan tahay waxaa rabaana intaad ku darin inaad markaad erey ugu dartid mahmahda ugu jeceshahay. Beriba anagu waa xabar joognaa 80-yadii ayaa waxaanu meel isugu nimid laba dhinood saaxiibano islaqaanaano meel isugu nimid guriga shaqaalaha agtiisa xamar qofkii garanayaa garay ayaanu kalab isugu nimid midkayada mid lama soconin saddexyadu midba meel buu ka yimid oo meeshaasaa ku kulannay oon isku wada salaa isku salaanay. Nin baa markaa wuxuu ka shaqayn jiray hay-addii qaxootiga qaranku wuxuu ka shaqayn jiray danwadaagtii hay-addii danwadaagaha ayuu ka shaqayn jiray. ninka kalena isla hay-addaas isagu shaqaale ma ahayn laakiin nin madax ka ahaa buu la joogay. Ninkii danwadaagaha ka shaqaynayayaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa qaxootiga hay-adda qaxootiga inaan u wareego, wuu ogaa isaguna wuu ogaa. Markaasuu yidhi hebelo waan kula talinayaa. Horta qaxootiga berigii hore waa laga noolaaday oo dadkii qacdii ugu horreysay la kulmay way ka noolaadeen oo lacag baa laga helay oo guryaha laga dhistay oo gabdho gudguduudan baa laga guursaday oo baabuur baa laga iibsaday, waa laga noolaaday. ninkanoo danwadaagaha u shaqayn jiray baa markaa damaca wuxuu ka gaaray raggii saaxiibada u yaqaana wixii ay heleen bal inuusan meeshaa soo baadhbaadho oo ka daba tago. ninkii baa la taliyey, wuxuu yidhi hebelo waan kula talinayaa, soomaalidu waxay ku mahmahdaa buu yidhi raggu waa laba, waa malauduul iyo masayruduul, waa dhab weeyaan, waa sheeko dhab ah oo dhacday. marka waxaad maqashay buu yidhi qaxootigii baa xoolo laga helay, lacag baa laga helay, waa lagu barwaaqoobay. horta waxaa kuu sheegay qaxootiga maxaankii uu ka soo dhammaaday, hadda waa la dhammaystay wixii maxaan ahaa. berigii qolyahan bulshada caalamka la yidhaahdo ay dee lacagta badan siiyeen ee qaxootigii
حقنا كي يمد قبر كصومالي إثيوبيا يمد فرها بناية آد لوجيا عيا تبع العقل بالقليه ولا قبل ورادو ولا قبل حبودي هذا هو كصور ما ذي المحاكي بركة وحكم شيء جاي أبوي لي وحاط هاي مسير أدول رجع هرا وحيا هاي أبوي لي ملا أدول ونكم لكم ملا أدول يهجل بدن وحلق يا من صور دعوة بقلاره لقل بدن كان مسير أدول كان ماشي قرقي كابلا يور اللي يودي هاي أيوة ماشي سرت هذا بدن حبت دوار سالة تكتب ويجي وحويرة مركا كتشوك ماش هذا نسكتشوك نقولها تلينا ياي نكي ودي ذي قحطي كي بتجي أول لاب لاب تيو على لقو قرا يو قريون أي بار لقو قرا كعارسي بيسير ركية هرتة وتد ماشي يا مري رات نمبر وكعارسي سكال بيلوت ماله ميره بركوش قيد أي بحبس على لقو طور حتى ويا حيوان تدويني مدك هدي يا نو ماشي برتي بار لقو كلامنا نكيو حبسك انتو قلعي سيدوكو صباحي مقارن ايه ان لو ايبي ايه انو لابلاب كالاكو صباحي ادو حبسك انتي لغو حكومي اان رمي صديركا صباحي ايه ننكي او ضيقا ها ايه انقا ماشي بوريكي شقالها نكو قلعني مارك ديمدو انا اسكوكا يدرك مالتا سا اسكوكا يدن بيسي وحو يرهبرو مالتي حلقن انكو قلتلين ايه ما حسوسطا هذا القيام قويري هابويري waxaa tagu excuse ku bixiyay oo yiri darka wax walba way ku dhacaano waa xaynkaas marka waxaan u jeedaa maahmaada uu soo qaatay maahmaaha Soomaalidu sida ay run u yihiin sida waxa ay ka hadlayaan ay dhab u yihiin sida waxa hata talada ay qayb ay ugu leeyihiin murtida ka soo ka waxa hata dhanka talada iyo qofka wuxuu sheegidiisa maahmaaha badan oo tarood ay ka mid tahay oo inaadan masay u duul noqonin مسيرة دولة دولة ذات نقطة روحي كقول دعابة دعابة سو جيستي أيه مهما هذا الصومالي دو أي شيعان يعني هو مرتي مرا أدواتي وكله أسكعوا أردنا واتن أسكعنا ودقني متنا ولا بئري مرا أدول يا مسيرة دول مركا مهما هذا الصومالي دو يعني هو حنك ودا وبوكني أو إنت صب إنت لا بئر مهما هلا ما ذئري أ كل قرن مرتي ذا يحكم ذا إنت لا موجنايا يا آدم بدن كوا سدح ليدي يا أفر ليدي يا يجا يسكدا مركا بوجن يا روتي ما لقاني تاسع كسوك بقولي ما ناس ما نجدي ما نودول كاي ما سيردول كاي نكيا ضيع وحي كجدا عاي ما حصلت من بدن عن أكل دنيا رب مذكر دنيا رب بدن بتشوفته ما شاء الله وجدا كوحنا الميس كان سبنا كوحا قبلنا كوحا قبلنا قبل يجي ولب وحن كحمة هاي إني كل جود كحشودن أما ديدن إني سافر إستان الدورك ودقتا هدي المقلة إنسان حد نيل عن مرتدن إيه نحن كود عن مرتد إيه ما معيلا نروح الله يب ومستقبل كيني وحن يتحدى أضياش لأن إشيء جيان هذا حن وحن هو ضد كميسس كإله وده في يوم كراسن إله وده في كل جود أنا جو هنا وده يرهاي أنا جو حتى أضيع أنا مدة يري وجهي ووجهي يره ما أنا مدة يري مركا يا بيبي فيس بيبي فيس مركا لكن وحن جعلان هذا اليوم ذا يمكن أنت تفضل يعني كهلان مهما هي ذي مرتدى معناها أي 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 أيك وحن بحسن تعي لكن نسيب دره وكحشة وأنا جديدا لكن هذا ربطان هذا تري إنجليش وكوشي كنا برنامج قبل جبديس هذا وحارب مركا دوركي دمركا إن شاء الله وحارب هذا إنه ويارو ردوان هدي جوكتو ردوان محمد سنبل هداف جوكتو ولا سوغدو إيو مام جواهر مام جواهر يقرالا ذا مادام حدا عيو حي قرطا شيكو ينكي عيالك إيو مرتدي عيالك أو لوغو ترقلي عيالك ما أنت إنتو باشي عما كوكوري marka buugaagtida aad iyo aad baa loo isticmaalaa iskuulada primary schools ka waa tababar baa loo isticmaalaa sheekooyinka la akhriya anaka door jeer la sarno gudimid muddo dheer baan isnaqaana ma marka waxa rabay adiga oo waqtigana dhibiil buu nagu yahay inaad wax yariisa ka taabati muhiimadda ay leedahay murtida iyo maahmaahda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda ee dhanka ciyaalka insha Allah duulaha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وحويان صومالي أهان بود أهان بصومالي وحلو يقانا أولين كدك أجانب كأنو يقانا great orators داد آد إياد محايا هاي تيسوغان تودو بسانتا هاي أفكودو بسانيا هاي وحولي بنا أي هاد يجيركو سلي سيهين أما مهما أما مرتيو لسو أروريي أنو أسي قفهان تايدا وحان اسكو تحالوشيا سوغان تا هو يدا الصوماليات إيا المهيدا أيدا شاي أبها وحاكا هرريا هو يدا أو أح تي أفك برايسي مركو داشابا تي هدا قيسا لسعوتي انتاو هدا البط بلابين سيدا يكوب برايسي باند بيدنا كباران ديگا بغاكتان سو قرانا واسوغان تي هو يدا الصوماليات مثلاً هل كانوا كلياتو وحاكم مدأه عيارو بقول عيارود يسديد مدو واليبا وحيكو سلاي سنتهاي أف صوماليغا أف صومالي ووناكسن المها اللغو سو تربيادين يسدو هاد لها مركو سعود كبرتو وقرد كبرتو ويدو سي ايو او ديريقاليسو انتي هر قردو بايتنا هدا قران جعاسي عري سوق ابو قران جعسي عري سوق ابو المي ودبه اردي يا وسوق بنيا وقارصا لابتي صارصا كالغايل رحمد يلقو لقد يا صوماليها انت بالكي وكبرنيا وحا ان جرتك وقصل اه ولغ قصل لغ فرحنيا يلما يا فرتيدو بسدا صحيت مش السدا هذا إساس ده هو مسكين هذا إساس ده هنا هو كلين كلا كلين كلايس وحياة بيرير بتشرو أفسمالي جينا كتير لكن كيننا أيون إنك عادي إنوت هاي لكن ده كخالة نلشوا ده إنك تشيل تشيل عشان ده هاي هرم مرك يسيق أنا إنه هرم مرن أنا لفيعني مرك وين بدلا فرت إذا مش ده صحيح مش صحيح هذا إساس ده هو مسكين هذا إساس ده هنا بحنا دارا وهم جور حيرة كلا صوبة وهم بدلي وهذا واكلين كلا كلين كلايس واكل يكلين كلايس وعمل ولا بكلين كلايس بركا قف المي وصلوا دعيا محله جدا ليه هاي المي وحلو قال لي يا إن إسكحدنا شيء سجى والدك ويصل شيء كيسانيان لقدي وفهم يبي كل شيء كيسانية عيارت وفهم يبي كل شيء كيسانية كان واكنا وعي وهاسه هو بيه هو بيه ده هاي وات ديسكينا وات وحان ديش يجي المير هلك كل شيء عرفت هلك كل لتين أيه ده هو هاي مركي دشان نبت يده كسيح ذان كسر وهاك وهاسان هو بيه هو بيه هو بيه يا مركي وحان أركينا لكن كان نيوتن أيام ما شبكودن المهي بالأمانة يا يسقو عروه بيبي يرو وحيرو نبتلقو هيا يا السقي باللي هي استير كصودو مهوي درواجا درارتيو صعدايو بالغدا بدوتي ايو دلما دو قرتاي كسودو موي درواغا او حاندي وحتى دروا بابا غارني ان كوالك كدشاي بس خري دو وحان كرت الى ايدادو كسودو مبي رفايل كا marka waan bedelaa waxyaabaha aan bedelayo way jiraan waxyaabaha sidoodii aan ku qaatana way jiraan laakiin buuga kana xalaad aad iyo aad wax sawiyaan waliba wuxuu ku tusayaa dadkeenu lahjadaha ay ku kala hadlaan isla wixii isla mahmahdi ayaan anigu si gooni ah u oranayaa kii reer xamarka si gooni ah u oranayaa كي بدول بمشيسة آجا وكيمي وكذا دنسنا إسا كي رجبوتي ها كيسي عكيسي وتقرن إسا أو كقرن ما شاء الله آدي آدو في عيني هاي ونشرحها وكي يغري أن أركو وحول بينو كل شيء غور
وان بوق باشرا ان سو دياري عروته او تلقل يعني وحي غدني وحا ويان سوغان تاع عروته ملكا وحي دد وينها دلك واويني اي يغو غرريين ادي هير كود كحدلايي بان هير كا عروته او غدغا واكنا مثلا يمك الشيكدا waxaa la yiraahdaa Mr. Holes of English iyo Somali noo ku qoraa maaha af Somali oo kaliye Mr. Holes this guy wargii hore saxmiye yalla ma jirin idina ma garanayna sida uu samaysmay marka waxaan waxa waa mal abuur oo ilmaha maskaxdiisa iyo fikirkiisa galinaysa sidee waxaa soo bilaabmay يا وحنا وحرنا وحنا وح دينية نحنا وح دقنا مركب بوجا صوكلاته وحو يلمها برايا ينو كف كرسيو ويلها مرهم مسوابين نعم وحاجرة قبل الصومالية مركب صوكر يسوي يرتحي يا بريبان وحيرو لوك تشيف تاها بريبان حكم ريركا كم يرتاها بريبان بريك بريك برار عليسها بريبان رامل غري الرعدها بريبان هبلوين هبليسها بريبان تمتت الرق تعبتها بريبان أفرنال أفأدها بريبان شنال شيكيسها بركا بوقت تنسكول ده نكون استعمالي أو دعوت والبر الصومالي يعهورها كله وأن بدلوا وحان السري وحلو أوردونا وحاتاي سكسست قبلهم بعد هذا الشيء إنما ذي مهي كي إنما ذي هو السوس مهي لكن وحي ربك كل الدوينه بريبان حيرة حروف ليها بريبان قيل شيرة نلقى راعها مركا وحا وحويان وحين لنا هاي سوغان صوماليات oo hooyada Soomaaliyeed soo samaysay diyaarisay oo arurta ku soo kubcin jirtay waxaan ku hadlayaa waxan ee dooyinkii ayayoyinka iyo islaamiyihii reerka aan ka soo bartay marka tiina in si xoojina weeye marka Soomaaliye joogna Ingiriisku ina haystay ee ay Maxmiyad ahayn waxaan nala bari jiray heeso iyo ciyaaro ila haddeerto iskuulada lagu baro ya marka wuxeena inaynu urursano aynu qadarino aynu micna u yeelo aynu jicleysano caruurta lagu ababiye weeye oo la baro ilmaha markuu halkan joogo afkiisa hadii loo xoojiyo wuxuu u yeelanayaa faa'iido yeelanayaa caruuraha iskuulka hadii aan afkooda loo sheegin way ka xishoonayaan inay yiraahdaan afkaran ku hadalaba marka fortunately ina qadarto waynu dhaanaa sidii hore مهما هلا نأذ بانو تشعل هذا ما شاء الله وما حسنتي لبدينا ما نجواه آدي أربعة وما سنة مهما هذي لبقى وني اسم قاطو لبقى وني اسم قاطو وما حسنتي لبدينا ما جزاك الله خير وجزاء بوغاس مهما لك على هذا هل يتيره كسير لنا يرفع لك ما مجواه يرفع لي ووقتك حد ورضوان روينا وديما بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو رضوان محمد كل الوطن كان يوكي وقت دار بوياء له عرورة ويل كان يقرب فريعة كان وفرد شيء أفر ويل يلا بقى بلوت وحانا هاي قف أدو تشعر صومان لماذا يودنية ده قارها سوغانتا ميبي واهيد الراع عرورة إذا صدح قربان كان يوضن كان روش على السنية إنا يصوم علي النقضان إن بدن بان إن دي يددكي niga soo horeeyay aan waxa ay soo baxay uun Soomaalinimadii wax dhaanta maray luqadii dabeytana dareen bay soo dhufanay wiilka weyn oo aan markuu horeeyay inta jawaahir ma garanayn laakiin walaaladeedu ma garanayaa oo aabay qof waqti dheer bay dibadda u xirtay bay timid ma garanayn qofkii uu horeeyay iskoolka la yiraahdo Greenwood School Greenford imaaday ahay oo dabeytana inankaas waa inuu waa curdkayga aan Sharmaarke Maxamed Sharmaarke Rashid Cali markii lagu soo qoray in ay hooyo Soomaaliyeed baa timid uu farxay because sawirkiisa baa ku dhigan in ingiriisina waa lagu qoray horta waxaan leeyahay qofka hooyada halkan timid ee qoraaga ah ee wiilkaagi friin waa lagu siiyay buuga ee wiilkaagi ku soo qortay halkan qofka bilraadi ma sha Allah waan ku farxay kadib
waxaan jeclaystay caruurtaydii Soomaali noqoto. Dadku waxay ku xisaabtamayaan jaamicii Cambridge iyo Oxford iyo jaamicada fadhiya oo samaya. Anigana igu taag waa inuu yareeyo jaamacadii geeyay waxaan rumaysanahay. Calaaya kulli xaal, waxaan ku faanayaa maanta oo nin badan ku faanayaa caruurtaydii aan isgaranayno. Waxaa la igu yiri ugu yirta weynaa muxuu jaamacadu geli waayey. Waxaan ku yidhi hortaanu ishelno. Waxaan ka wadaa madda yirinayo halkan aqoon baa taalla. Waxaa taalla soo dhaweyn, waxaa taalla horumar caalamiya. Waagii hore geel iyo guriba waa la iibin jiray oo reer aad qaraabad tihiin oo dibadda jooga fiisa laga raadsan jiray. Way fiican tahay waxbarashadu runtii waa haddii la garanayo. Waan soo noqonayaa waqtiga aan usoo koobo. Maanta horta runtii waan ka yara baaqan kari waaye abti. Waan yara xanuunsaday kiniin baa la qeyb alxamdulillah waan fiicnaaday. Maahmaahdu waa shay qaaliya. Horta maahmaah horoo la garanayo waxaan soo xasuustaa. Maahmaahdu waa murti beenta ay ka maqan tahay. Maahmaahdu markaa tan baan hadda odhanaya anigu. Maahmaahdu waa iftiin marbaxa. Maahmaahyadani mar baa la curiyey. Xigashayna ku timid iyo garasho iyo fikir. Fikir rugrugmaday in badan. Markaa kelmadda waxa weeye maahmaahdu waa iftiin marbaxa waana hirin la maro. Wax la garan waayey baa lagu cabiraa. Intuna qoraaguna soo gaarin, intayna qalimadiina soo gaarin, dadka waxaa u garasho ahaa soo maaha maahmaahyada iyo gabayada. Kelmad kale meeshan ku qoray in iyaduna cusubtaan filayaa. Meel kale aan soo akhriyayna waa iska idhu uun. Haddii uu habeen jiro. Dayax waxaan eegay sawir meel mugdi ah, wado yar oo dhuuban iyo dayax iyo haya iyo guri yar oo light isna leh. Haddii uu habeen jiro dayaxa iftiinshaa. Micnaheedu waxa weeye haddii uu hadda dhulka aad marayso dayaxa ku iftiiminaye. Haddii uu dhibko hayo, micnihii haddii uu habeen jiro dayaxa iftiinshaa, haddii uu dhib jiro leefti baa soo socota. Ha u marayn mugdii lagu jirayee dayaxa iftiinshaa. Waxaan filayaa suugaan baa layga filayaa runtii. Intaan abti ugu talagalay oo guusiisa leh, inkastoonan dusha ka xifdisanayn, haddii uu hadal mug leeyahay murti iyo halmeerta, murti iyo hal meel mara, suugaan muhiimkeed mucda gabayga miisaan miidiisa hoosiyo maaxda ceelka maansada maahmaahda inay tahay midkaa la isku raaciyo waxaa kuu markhaatiya milgaheeda garan kara muftaaxeeda ruu muftaaxeed yaqaanaa hadal kuma margado oo murtiweeya dhaadhi murtiweeya murtiweeya ma dhaafaan iga raali haada hadduu hadal dib leeyahay hadal waa runtii sheeg ha waraari waa tiri xaqna waa hubsiimiyo hor ilaahay ruuxii ummad horumarkeediyo hiilkeeda jecele hakreen awoodii runtii wax kasta oo laysu qabto wax kasta oo laysu qaban karo micnaha halkan ka wada wax kasta oo laysu qaban karo inta taagaya waxba ha reeban ereygana galabta igu soo dhacay garashada hadhow aayar iman doonta garasho qofku markuu tago uu dhinto waa la ammaani fikirkoo dhan uu soo xaadirayaa laakiin markuu dhinto keliya ma aha qofka garashada hadhow aayar iman doonta eega u baahnahay ama ina yar oo doora qofku imiku u baahan yahay in badan u garab istaaga intaad hadhow wax badan qaban lahayd runtii wax badan caawa kuma soo taagelin wax badan horena waa la yidhi aadna waa lagu farxay runtii buugan xaqiiqatan waa buug muhiim ah caruurta u baahan waxaan ka fikirayay talo qofka ingiriisi u bedeli doona buugan waa buug miisaan leh waxaa sida qofka horey horta muusumalaha noqon doona kulli shayin bikhayr waxaad weydiisay sugaanta
حاجه وان كسو غلاي قويسسك انت بدل انا ما تغا اروسيلا ادغوما هولني لكن لما راه عروره عروره هايستا وحويني دخ اولين او باهلين لهلي رجوبو ايا ادي دبتين اي كلا تغار مركا قواسا دول استاغي maalmo dhow kabraay maagay ugu yiri horta maxaa la maaraa oo nidu taaganta waxaan ku wariyay single dadde waan loo duceeyay aad baan uga hadlay maay laakiin dadkan caruurtii soo hayaay in badan la hareeray joogo wayaan runtii faabil wanaagsan raabti wanaagsan faadarkii wuu wanaagsan yihiin laakiin raabti aad wanaagsan buu ilaahay geliyay royal family inay raabti yihiin waan filayaa masha Allah waxaan jeclaan lahaa adeer Cabdiqaadir inaad ila soo fariisatid sultaan oo inaadna ila soo fariisatid aan marka hore intaan qoraaga aan u gelin inaan waqtigeena waa xiriir lagu yahay garaali ahaada sultaan ugu soo dhaweeyay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh dhamaan waxaan salaamayaa waxaan salaamayaa xadladaan qoraha toban la dadka soo qayb galay dhamaan tii waxaan salaamayaa sida walyaasha dhalinyarada aqoon-yahanada iyo gabdhaha quruxda badan halka ay isugu yimid waa in salaamayaa salaam kadib waxaa allah mahad leh ilaahayna abuurta halkan suuga kale anagoo nabad qabna oo caafimaad qabna ilaah baa mahad leh waxaan kaloo mahadcelinayaa xafladan iyagana dadka ka soo qayb galay uu maanta lagu soo bandhigayay buugan ah lafa gura la fagurka maamahayda iyo murtida oo halkan ku soo bandhigay quraaga buuga oo ah Sheikh Cabdiqaadir Sheikh Maxamed aad baan u mahadcelinayaa isaga iyo intii qayb ka qaadatay sida dadkii soo daawacay dadkii caawiyay intaba waan u mahadcelinayaa intaa kadib runtii markii aan buugan arkay maamahayda ku yaalo waxa weeye waa maamahay aad u qiimo badan oo mid walba markaad dul istaagto mid kale ay ka darantahay oo is leedahay tan aad tii kale ka sii darto runtii maamahayda ayaa af soomaaliga siisa banaanba haya oo isaga haya oo muxuu ahaa weli halka af soomaaligu ka nool yahay waa maamahayda halkii maamahadii liirada hal qoro kaliya ayaa buu noqonaysa murtida waxa ku soo ururaysa maamahayda meesha isku taala ay ku soo ururaysa runtii sadu qadir ilaah baa ilaahay khayrhaas iyo runtii waa dhaxalreeb buugan oo maanta jiilka ummadda inta nool iyo inta aad doonta iyo inta aan dhalin ugu reebay runtii waxa la oran karaa waa dhaxalreeb qof kasta haduu wuxuu garanay sidaan oo kale sida Sheikh Cabdiqaadir oo kale ugu reebo runtii wax badan ayaa ka dhaxlay qof wuxuu garanay inuu la dhinta maaha waa inuu bulshada u reebo oo cid kale ay ka sii qaado meeshaas iyadana runtii Sheikh Cabdiqaadir uu ku mahadsan yahay ilaahay khayrhaas iyo isagii intii kale ku caawisay af soomaaliga runtii wuu sii dhumayaa runtii af soomaaliga wuu sii dhumayaa haddii aan inta wax garanaysa aysan maanta aysan wax noo reebin runtii waxba caruurta maanta waxay dhaxlayaan ma jiraan waxyaalaha aan aad aan u arko oon marmar aan dhegeysto waxaa ka mid ah idaajaa runtii idaajaa cimrigiisa ayaan mar kasta u duceeyaa runtii ilaahay mii leeyahay idaajaa mar kasta u duceeyaa waxaa ninkan darow haddii wax buu leeyahay hadduu dhinto yaa idiin bedeli doonaa oo boosisa buuxi doonaa runtii la jecel goona u hayaa runtii waxaana uu la jeclaysayna waxa weeye murtida iyo waxa ku duugan oo ilaahay makansiiyey uu hayo dadkii noocaas ah waa sii dabargo'aya runtii marka Sheikh Cabdiqaadir buugan ilaahay khiraasiyo waa dhaxalreeb oo ummadda Soomaalida u reebay oo isugu taxaluujiyey maskaxdiisa iyo dareenkiisa ayaa siiyey inuu arrintan ayada ah ummadda u reebo buugan maamahayooyinka markii aad aragto midba midda kale way ka daran tahay maamahayada cadaaladda ugu dhow waxaa ka mid ah daayaan fiirinayo ka mid ah gaal dil gartiisana sii
macnuhu waa cadaalad gaalka gard in macnaha aan gardiisa aan muxuu ahaa aan la gardaraysanin oo gardiisa la siiyo dulkuna waa tii kaleeto macnaha cagga islaamnimada iyo qaabka jaalka mid noqonaysa laakiin cadaalad dar in lagu dilo ayay maaragtay ayay maamahayadu sheegaysaa waxyaalaha kaleeto oo aad iyo aad ula cajiibo waxaa ka mid ah umaran waxaan isiri shacabdulqaadir xaal koonfurta kuma wanaagsanee tolo ree koonfureed waxa magu soo daray maamahayada markii bishii waxa ku dhacday shida waxa ku dhacday muxuu ahaa maamahayadii ahayd muxuu ahaa hadda maskaxdeeda ka baxday maamahay cajiib oo ree koonfur ku aad u isticmaalan bay hay-adda lafteeda ah abkay dooni dilo dad nool mowda taase yahay abkay dooni dilo dal mukaadaa shacabdulqaadir meel cafiye bar ilaa koonfurta uu keenay mid kale dana ku arko waxay ahayd waxay ahayd muxuu ahaa afwaa kana meel laka aabay iyadana iyadana waxaa markaa qaad waxaa ma reebin meel kasta oo goobada soomaali dhanka ugu soo gala qoray runtii buug laga dhargeeyay buugan maaha waa buug xilligii loo baahnaa iyo markii loo baahnaa yimid weeye runtii aa yimid weeye waa qiimo leh oo qiimo badan oo dhaxal ah marka waxaan aada u jeclahay buugga in aad iyo aada looga faa'iidaysto runtii buugti leh maaragtay oo ti la iska qaado meelaha la iska tuunjo ma aha waa buug aadan qof kasta duu maanta waan eegaya gacanta ku hay saas hadba ishu u eegayaa waa macaankii dhadhanka uu leeyahay weeye marka aada iyo aad baa maaragtay arrintaas iyada aan ugu faraxsanahay xafladan caawaan kasoo qayb gal runtii xafladahan aad u jeclahay weeye xafladan oo ah waayo waan garanaya waxay xambaarsan tahay farrintii xambaarsan tahay iyo waxa ay waddo ayaan ogahay runtii qiimaha ay ku fadhido xafladan taym kasta ha qaadato waa xaflad aada u wanaagsan weeye adinka intiina meesha joogtana waan filayaa inaad yala mid tihiin waqtu waa iska ceriiri waa soo koobayaa aada ayaa inkugu mahad celinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan tabartahayay maxay ahayd magaaga tabartahay talamahay hadda oo talahaya tabar mahayo qisadii marka ma rabi inaan galay cido qaarkood inay tataa talagya marka qiso baa jirtay cajiiba oo aada iyo aada saldhig aad qiso maamahayada badankoodna waaba sidaas waxaana jeclaan lahaa aada iyo aada mustaqbalka wixii la qoriyo ku saabsan maamahayada iyo murtida in laftirkooda lagu xuso meelaha ay ka yimaadeen iyo waxay kasoo jeedaan iyo meesha kasoo jeedaan haddana waxaan rabaa waqtiga aada iyo aada ceriiri noogu ah inaan ku soo dhoweeyo miiska qoraaga adeer cabduqaadir marka ugu horeysa waxaan salaan aada iyo aada qaali u ah oo sidii soomaalidu waayo hore dadka warqadaha markay isu dirayaan ku qori jireen waan ku dariye kal iyo laab ka soo go'day waxaan ku salaamayaa dadka meesha isugu yimid ee fadhiya ee rag iyo dumar male dhalinyari iyo dad waayeela male mas-uuliyiin iyo madaxle culimale ugaasyale weliyayaasha ciiddaas ka badan aada iyo aada baan idiin salaamayaa salaam qaaliya oon idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi marka ugu horeysa buuggan aniga qoray ana qoraalkiisa buugaa kore oon qori jiray buu daga socday marba wixii ugu soo dhaca ee la yidhaahdo faa'iido ayuu yahay baan qori jiray buugaagan dadka qaarkood ka qaliyaan qoray oo maxaa idhaahday ka hadlaya balwadaha ay soomaalidu ay isticmaasho ay qaar weliba aad u jecel yihiin waxaan leeyahay buuggan qoraalkiisii horta marka ugu horeysa waxa aniga igu khasbay wuxuu ahaa inaan dhaqankii soomaalida iyo afkii soomaalida ee tasoobay hadda waxaa laga yaabaa tasowa inaan in badanoo garanayn meesha fadhido dhalinyarada horta ay facebookyada iyo youtubeyada isku marka dhasheenoo raalli ahaad oo afkan ku hadlaya weydin ku adag yahay laakiin buugga ayaad insha allah haddaad akhridaan aad ka faa'idaysan doontaan maxaa yeelay anigu afkan ku hadlaya waa kii soomaalidii hore ku hadli jirtay maxaa yeelay aniga ku dhayaa soomaalidii hore oo tan dambe gadaaldharadka aan ahayn marka soomaalida gadaaldharadka ah ee waaga dhaweyn uun soomaalida kacaanka wax horeo kacaanku leeyahay waxa weyaane afkan ku hadlayo uu ku adag yahay anuguse waxaan ku hadlayaa oon qorayna afkeennii hore buuggan waxaan idiin sheegayaa waxaa jirta xikmad ay farsamadaardu leedahay oo la yidhaahdo qoraal soomaali haddaad aragto siduu u qoray yahay unu akhri haddaad adigu qoraysana sida adigu u taqaana u qor laakiin markaad buug amase warqad kuwa kale qoray
aad ku aragto kelmada adiga aadan aqoonin ha oranni waxaanay aad Soomaali maaha wuxuu yahay sidaan u akhriyo u faham markaas aad u qoreysa wax adu afka taqaan wax ku qoreysa wax taqaan wax ku qoreysa buugan maamahayada ku qoran oo aad u sharaf badan waxaan isku dayay inaan goolada Soomaalida midalba aan meel ka soo qaato dadka goolada dadkan hawadii dagaan maamaha bay beesha ku leeyihiin waxaa ka mid ah afwaa kuumay laka aamee hadda afwaa kuumay laka meel laka aamee inta kalena way yar tahay afwaa kuumay laka aamee waa run waa maamaha runa weeye afwaa walba uu ku yaallaa laakiin maxaa lagu curi dad badan oo fuqaro oo afkiina ku yaalla waxay ku cunaan nawaab yaryahay baa jira waran marka sadaanka buuxa marka afwaa kuumay laka aamee waa xigmad aad u qiimo badan weeye reexa markuun qaar bay leeyihiin oo waxaa ka mid ah abkay dooli dilow dad nool maasudaha abkay dooli dilow dad nool maasudaha baa ka mid ah waa run iyo baabuur khabow jine khabow iyo nima lagu waaray baabuur lahaw loo waday markaasa qolyo keen baasinka baa ka dhamaaday meeliba ka xumaaday baabuur khabow jine khabow wuli marka waxaa weeyaane maamaahuhu gobol walba way ku jiraan dabcan soomaali waa isbara dhaqan afkoodana way iswada fahmayaan laakiin anugu waxaan u malayn meesha aan afkeeda aqaano uma ugu af adag baan u malayn maxaa yeele meesha aan afkeeda aqaanaay waa afkii ii hore ee soomaalida ku hadli jirtay ee inta soogin ee sidiisii ah weliba kii baadiyahaan qoray maxaa yeele anay naftakeyga baadiyaha maxaa yeelay afka reer magaalka uu barxamay afakaaso lahjado kalaa dhex galay laakiin dadkii reer miyiga ahaa asalkoodii ba haysaan matalan dalalka carabta qabaailka daga qabiilka badwiga la yidhahda inay baadiyaha yihiin kuwa reer magaalka uu ka faanaa maxaa yeele waxay u arkaan kuwa reer magaalka inay yihiin wax unog kasoobay oon fiicnayn laakiin ka baadiyaha iyo asalkiisii iyo carabnimadiisii buu haystaa uu abtirsan ilaa iyo meeshu ku dhammaato laakiin reer magaalku kuwa carabtii tuulada ku dhasheen iyo ku abtirsadeen calaa kullin aniga ujeedadaan buuggan u qoray maahan in aanu lacag ka faa'iido iyo ganacsi midna ma ahayn waxay ahaydeen ummadda soomaali waxaan dareemay ummadda soomaalida inay u baahan tahay maanta dhaqankeedii ay dib u xusuusato af soomaaliguna haddii waa waxa soomaaliya lagu yahay horta ruuxan af soomaali aqooni waa soomaali baa la odhan karaa marakadan af soomaaligii baa aqoonin ilaa afka umad soomaali ku tahay af soomaaligaan dadka kaga soocanahay dad fara badan baa sideenna madmadow dad badan baa sideenna maxaa idhaahday sanquuban dad fara badan baa sideenna isku wada jinsiyadii isku diina laakiin maxaan dadka kaga duwan oo inagu soomaali ku nahay afkeennaan soomaali ku nahay haddaadan afka aqoonin soomaalinimadii oo buuxda ma tihid marka dadkan dhallinyarada ahe intay ama qurbaha ku dhasheen ama qurbaba yeena ku dhalan yar galaaldaadka ee youtubeyada iyo facebookyadaba afka ahow inaad buuggan akhridaan weeye waxaan idiin sheegayaa sidiisaba wax kuu sahlan oo kuu fudud haddaad akhrido waad iska dhaafi durbaa laakiin wax kugu adag inaad akhridaa ka fiicanoo intaad la yaabto ood agac tiraab ama haddaad doonto now iyo nohba dhehe ayaad wixii adkaabaad maata ugu fiirsan oo ku noqnoqon ood isku day inaad maarata aad xifdaa isku dayeysaa marka maxaa buuggana weye ka hor iman doonaa hadda mathalan beesha ay ku qoran tahay afeeftu oo bilowyada horaa waxay sheekadaasi ku bilaabanaysaa akhrisayaasha sharafta leh buuggan akhrinayow waxaan idiin sheegayaa buuggani dadka qaarna wuxuu u noqon doonaa sharbajharqood iyo sallambacaan intay ku dhaabaabaciyaan ay baarka uga baxaan qaar kalena wuxuu ku noqon doonaa lugtoole intay ka soo sabeeraxdaan oy dhulka ku soo dhacaan oo indhaha gabadh kaga siiyaan idada kelmadii aan hadda akhrinayo fara badan oo midba wax ku hadlo noox iyo now iyo aga iyo baa iyo warkuu isu yaabo dhulka kusoo dhacintu intuu ka soo dhaco meel lugtoolaa hadda kelmadahaan akhrinayay waxaan hubaa dad badan oo meesha fadhiya inaan aqoonin haddaan hadda weydiiyo aan sardhamacaan iyo sharbasharbood iyo weydiiyo lugtoole iyo in badan ima garanayso laakiin markaad garan weydo ha iska dhaafine fahm inaad fahamta isku dayo ruux kugu dhaamo laakiin markaad garan weydo ha iska dhaafine fahm inaad fahamta isku dayo ruux kugu dhaamo ula tago waa af soomaaligeedi asalka ahaaye inaad fahamtaa loo baahan yahay waxaan intaa ku darayaa anugu buuggan ujeedadeedu ma ahayn inuu london joogo iyo inuu meelahan ka muuqda toona ujeedadaan u qoray waxay ahayd meelaha ummadda soomaalida wax lagu baro
oo manhajka Soomaalida baan baro inaan ku dara doonayay waana ku dari doonaa insha Allah jigjiga iyo hargeysa iyo garowe iyo waxaan dhahay muqdisho iyo meelo kasii dambaysaba inaan meel walba geeyo dadka meelaha maamula ilaahay waxaa lagu daray manhajka oo markaa magaalada tagaba aan jaamacadaha iyo wasaaradooda hidaha iyo dhaqanka iyo tacliinta iyo intaa la xiriiro waxaan hubaa buuggan markay arkaan oo ay fahmaan wuxuu yahay inay ka faa'iidaysan doonaan manhajka waxbarashada lagu dari doono sidaasaan u aaminsanahay sidaasaan ugu talagalay laakiin dad ila taliya waxay u dhaheen bal meeshaan sheegi wax dambiyaha loo daabacee horta intan hadda gacantaada ku jirta qurba joogta way u baahan tahay qurba joogta aan siisiino ka aan maharaayo waa qaateene kale waa sida fiican wey dadbaasaaka waa la qaatay waana la qaadan doonaa ciddii dambe u baahantaana ciddii wax qaadatadayba gaarsii ciddii kale u baahanna ha soo doonteen weli wuu buuxaa wuu yaallaa ha soo doonteen maxamed cabdulaahi cartan oo biixeeda fadhiya oo reer lastara waya ninka hawsha ka soo shaqeeya soo daabacay khayr allaha siiyo kambani amase ajensi wuxuu leeyahay magaciisa la yidhaahdo roox bres abo roox hadda yaan aqooni war roox wax yaqaana waxaan aqooni baad leedahay mataqaanin buu waantawaadiya qalinba qur-aan kusoo dhaganino roox mataqaanina buu looga markitaabku looga barbaliyayo roox mataqaanin roox waa kii qur-aanka lagu soo baran jiray wey roox bres ajensi laawo madaxda ayuu haystaa marka waxa weyaan ninkaasa hawsha ka soo shaqeeyey oo aada iyo aada juhdi weyn ku bixiyey marka anigu markii hore maan feegfeegaanay ninka wixii isku soo dubarhidee sida ka soo dhigay ninka biixeeda fadhiya weeye aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay isaga soo maraysaa ciddii anigay soo martaana way helaysaa buugga taleefanadeeda ku qoran mid u k ihina uu ku qoran yahay mid e t ihina uu ku qoran yahay e t ama ethiopia sida uu ku qoran yahay maxaa yeele meelahana marmar waan u socdaanaa marka ciddii u baahantaaba taleefoonkayga iyo emailkayga u meesha ku qoran yahay hataa waxaan ogolahay wixii la fahmi waayay in laysoo weydiiyay by telefon oo kamada maxaad ula jeeda la yidhaahdo buuggan waxay ahayd runtii inaan haamish waxiga u sameeyo oo aan sida bugaagta ama kutubta qaarkeed u qoran tahay inaan kelmadaha aad adag wax fasiraya aan ku hoos qore ahayd oo halkaa kelmad ale marka kaa hortimaadoba aad fasirkeeda hoos ka doorato laakiin maana yeele waxaan jiray horta kan iska horbari waa degdegbaa loogu baahan yahay ku ka ahayn insha allah uu soo bixi doonaa marka waxa weyna buuggan wuxuu ku haboon yahay manhajka soomaalida wax lagu baro waxaa kaloo ku haboon yahay cid kasta oo af soomaaligii hore inay iyo dhaqankeena u noqoto doonaysana uu ku haboon yahay af soomaaliga saldhigdiisa iyo meeshuu ka bilowday waa mahmaahdiisa iyo murtidiisa weye waa mahmaahdiisa iyo murtidiisa hadda waxaa weeyaane masalan mahmaahda la yidhaahdo afwaakumaylanka ame waa farxaweyne oo macnaheedu uu yahay afwaakane maxaa lagu cuni uu macnaheedu yahay hadda barnaamij weyin bay ku fadhidaa maxaa yeele dadku wuxuu u qaybsan yahay wax dhalaysan oo wax walba haysa iyo wax cashaawaqadahooda uusan ku filan yaa jira waxaasay sharxaysaa mahmaah horta sideeda maxaa mahmaah la yidhaha mahmaah waxaa la yidhaahdaa barnaamij ballaaran oo aada u weyn hal kelmad oo lagu soo koobay kelmad keliya oo lagu soo koobay xaglo laaban xoolo kuma yimaadin riwaayaha dambe musuqmaasuq uu iska jiro oo dad xaglahooda laabaya hadana ay wari ay dhargaan haddana sharci ma aha ruux inuu shaqaysa maxay mahmaadaasi kuu tilmaamaysaa inaad shaqaysato niman shaqaysan shaha ma cabi iyo xaglo laaban xoolo kuma yimaadin iyo waxaa mahmaaha aada u qiimo badan kamid ahoo kale barnaamijkiisa mare maradiisa xaqnaan maqabsado oo macnaheedu yahay haddaad adigu dadka nabadgeliso adna waad nabadgeli mahmaahduna sideedaba ama wax wanaagsan unbay ku faraysaa ama wax unbay kaaga digaysaa mahmaahaan haddaad saa u fiirsaan mahmaaha weliba ama wax unbay ku fari waxaa leeyahay wax unbay kaaga digi ama wax wanaagsan bay ku faraysaa aan wada hadalla waa aada heshiinayo waxaa weyna waa barnaamijyo waaweyn weye marka waxba yaana hadalka kusii dheeraanne buuggu ku qoran yahay waxalla wixii aan sheegi lahaabee aada iyo aada baad u mahadsan tihiin ood haddana mahadsan tihiin intii hadasheena way mahadsan tahay anigana waaiga intaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maadaama buuggii hadda uu meesha yaallo wan qalkiisii aan joogno noo soo wada xarooteen
albaabkaas waa idinka xiran yahay adinkoo gacan maran ma ka bixi kartaan. Ma la ismaqle Soomaali Maxamed, marna waad idhegaysta. Maadaama aad noo soo gasheen xerada, waad xiran tihiin, waxaa ku furan tihiin, bas waxaa weeye albaabka uga bixaysaan gacan maran ma ku bixi kartaan. Waa bug inaad wadatiin, maasha allah. Kuwiina waa catiif baa tihiin, kuwiina buga gacanta ku haysa. Yaa waa maasha allah. Marka waxaan rabnaa buggu waa raqiis, 15 buu ahaa, 12 baa laga dhigay barnaamijka dartiis. Waa jiraa wixiina kaash wato aydan ka qaban, kuwiina dhaha kaash ma wadanee, naga caragadiya waad meel kale waa plastic xataa waa idan ka qaban, oo mashiinkii la marinaya waa yaalla. Marka meelaad ku socotaan iyo socotaan ma leh, waqtigii baa celin nagu ah. Marka kuwiina buugga iibsaday, waxaan idinka dalbanayaa rabo buugga in loo saxiixo oo qoraag u saxiixa adeer. Intuu fadhii waad u imaan kartaan buuggaad iibsataan, wuu idiin saxiixi biinilaahi alkariim albaari. Waxaan rabaa inaan intaasayta barnaamijka ku soo xiro. Su-aalo waqti ma haynaa umaleynaya, waqtigeenniiba aad iyo aad dhammaad waan dhaafnay, 19 daqiiqo dhaafnay. Haa, waad imaan kartaan, waa idinlii saxiixaya asoo meeshiisa fadhiya. Jazaakum allahu khayran wa jazaa baraka allahu fiikum. Wasalaam.